odayaasha iyo wax garadka beesha degtay boriga magaalada Hargeysa ayaa taageeray go'aanka ka soo baxay maxkamada gobolka Maroodi Jeex ee lagu fuliyay lahaanshaha guri ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa odayaasha iyo wax garadka deegaankaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa halkan waxaan ku cadeynayaa anigu ah Yuusuf Faarax Qasaali agoonta ilma Ismaaciil Nuur Qasaali na wakiilkoodii ah لا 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 ماشا وحنا لك كعدين يا وحلا ليه حدوق متي أنا كلها هين وهل كان هرتين يا الله أنا حبت حبت الدين تصدقنا هل كا تاسو حوي دو تي دولة دهاسة ورقد داسو بيه عيل جهي بقى سيحان أي مجرى سي مع محمد وحمد يه وتي دولة دهاسة وحوي أفري أفري اللي حدكي بدل سي لكن ترى ولا بيستيتكي taasu waxa weey mulkeedii oo english ah waxa saaxay ninka leena abdullahi saciid shaar yar oo bara saabkii afriil shan iyo lixdankii ahaa hargeysa oo shaar yar lagu magac lagu naanayso iyo sayid sayn ninka hindiya sayid sayn la yiraahdo iyo nin isxaaq malaa nin tir maxamed dable waa tii mulkeedii meeshan ku lahayn taasu waxa weey iyadoo noo seesan iyadoo noo seesan seeskii laba mitir baa noo seesnaa markii faqash naga dabisay qiimayntaanu qiimaysanay way taasna dacwaddii gobolka waa taa xabad xabad waa taa waxaa qaaday ninka waxaa qaaday garsoor waxaa ninka la yidhaa cabdiraxmaan cabdiraxmaan jaamac hayaan oo tal jecla ah waa tii gobolka taariikhdeeg بسم الله الرحمن الرحيم رفعان بوقات تاسن وتي رفعانك اي كو حقته اي رفعانك وين اوغو حقته يدنا لبدو وحنا نو حكمين قرش كي محكمتنا هي قرينك هي نو حكمين هي دولك ايغي رفعان بهذا نقات رفعان ايو هذا نقات سديت قرصوره ayaa qaaday oo ka gudoomiyay ninka la yiraahdo maxamed cumar geelle gudoomiyay isna uu noo xukumay taariikhdeeg odayaal baa tv ga soo fadhiistay waxbay yidhaahdeen ninba wixii aqoontiisu ahayd buu ku hadlay arrinta waxaa xaqiiqada iyo runta ugu dhowaa cabdiweli jaanac wuxuu yidhi oo uu tv ga ka sheegay oo uu saxaafadda u sheegay oo uu ilaahay hortii ka sheegay meesha inay ilmo shaambiye leeyihi waxaanu leenahay abti markhaatigaaga jannaal lahaf madaxweyne ee sanam markaa ahaaye maxamed siiraanyo idaacaddii ee sanam way ka hadashay markii quri caaradii lagu dhisayay kabtan xidhaa dhisayay inay dir qaraar ma dhisina faqash baa dhistay hoostuu kaga lamaanaa isagoo u jeeda inay xiligeliyo habargeys isku dilaan waxaan leeyahay walaaladayo uqaasha ah war sida cabdiweli sheega xaqiiqada ah ninka sheegaa miyuu dhibanayaa war ha lagu soo dhowaado runta iyo nabadda iyo walaalnimada oo ninkii aan cadaaladda ku gudbaaya a wax ka qabanno yaynaan garsiinin nin gardaran cabdiqaadir maxamed oo xasan telefishinka star tv